Howlgalkan oo ahaa mid ballaaran ayaa waxaa laga sameeyey xaafado ka tirsan degmada Yaqshi sida Jungle, Hotel Guleyd iyo Aymiska oo saaran wadada warshadaha. Gudoomiyaha degmada Yaqshi, Mudane Axmed Cabdullaahi Cariif, iyo taliyaha booliiska qaybta bari, Kornel Cali Calisu, ayaa horkacayay howlgalkan oo ay fulinayeen ciidamo isku dhaf ah oo isugu jira booliis iyo nabad sugid. Intuu howlgalku socday, waxay ciidamadu amnigu ay gurgur u baareen meelaha ay tageen, iyagoo gacanta ku dhigay rag ay ugu shakiyeen fal amni darro. Taliyaha booliiska degmooyinka qaybta bari Kornel Cali Calisu ayaa tilmaamay inay ka shaqeynayaan sidii degmooyinka bari ee gobolka Banaadir amnigooda loo xaqiijin lahaa. Howlgal qorshe socday ayaantaano loogu talagalay in bulshada amnigeeda lagu xaqiijiyo ayuu ahaa, waana mid awaamiir ka timiday madaxda naga sarreysa oo dhan walba. Waxaa intaas xigta waxaan ku duulaannahay dad kastoo shacabka dhibaatays u geysata, midka dhaca, midka dila, midka qarxiya, midka xada, midka xooga, intaasiba uma kala roono shacabka. Waxaan leenahay oon rabnaa uga digaynaa bulshadana, aan rabnaa inay nagala shaqeeyaan. War cidka ku dhibaya iyo midka ku dhacaya waxay isuma kaa dhammaanay. Soo sheeg meel alle meesha caawad ku jirta. Waana howlgal joogta, waana howlgal loogu talagalay in amniga lagu xaqiijiyo, laguna weyqo cid kastoo amniga caqabad ku ah iyo cid kastoo shacabka dhibaato ku haysa. Waxaan rabnaa looma dulqaadan doono waxyaabihii maalmahan socday, waa ka hortag iyo ka dabatag iswata. Waxaan rabnaa cid kastoo amni darra ka shaqaynaysana waxaan uga baaqaynaa halkan ha ka waantowdo inta aan gacanta shacabku aysan soo qaban. Cid kastoo amniga caqabad ku ahna waxaan leenahay guul ka keeni maydida ummadana ha dhibin, adiguna ha isdhibin. Haddaad isleedeen waa maqan yihiin iyo waa baqayaan. Waana kan waana nimid laabana ma doonno ilaa aan mowdka ka haleelno shaqada noloon dirana. Siday tahay u waajib gudanayna madaxda naga sarreysana waxaan leenahay waa hufnaan iyo howlkarnimo ayaan la imaanaynaa awaamiirtaadna siiseen. Dhammaan qaybta bari oo gudoomiyaasheer iyo degmooyinkoodii iyo saldhigyadoodii isku duubana waxay bahwadaa ku naqdeen shaqo kasta.